u diyaar garowga ciidaha ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa booqatay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayagani maxaa cardoofe. diyaargarowga ugu dambeeyey ee ku aadan maalmaha ciid oo ay naga xigaan maalmo kooban waxa ay dadku aad uga dukaameysanayaan goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kale ee loogu talagalay maalmaha ciidda. Badi dadka ku dhaqan 17 degme ee gobolkani Banaadir ayaa aad isugu diyaariyey maalmaha ciidda oo fooda inuugu soo haya. Waxaan aad xiriir looga dareemayaa goobaha ay dadkaasi ka dukaameysanayaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa la hadlay telefishinka Soomaali Cable. Way aad oo faraxsanahay ciidda way iga duwan tahay ciidaha kaleeta. farxad gooni ay tahay inaan habeenkii soo adeegano yacni suuqyada magaalada Muqdisho habeenkii ay ka soo adeegan waxa uu dhahay ciidan yacni waxa waa ciida aniga ku qanacsanahay aan ku faraxsanahay ina aniga soo adeegto caruurta ay adag soo iibiyey ilmaha walaalkii dhalay waxaan kuwa ina dhashteen aan ku adeegtay ciidan iyo ciidan xamaasi badan aan filayay kala duwan tahay wallaahi wax badan sababtoo ah iddii hore meel kalaan joogay iddaanna waxaan joogaa halkan marka farxad dadkayga inaan la qaybsanayo hooyadii walaalahay alxamdulilah ilaahay baa maadis kale dhanka kale dadka ka ganacsada dharka kabaha iyo agabyada kale ee loogu talagalay maalmaha ciidda ayaan waxaan weydiinay sida ay uga faa'iidaystaan maalmahan wallaahi qalabkan oo ciyaalka ay ku ciyaaraan marka ugu horeysa horta waxaa waaye farxadda ciyaalka waaye waqti badanaa lagu bixiyaa waxa waaye sanadkiina hal mar macnaha la iibiyaa ama suuqa la keenaa si marka maaragtay caruurta soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan farxadda ciidda marka alxamdulilah farxadda annagoo maaragtay fiirinayna haddana waxaan ka sii raadinaa faa'iido waqtiyada laga faa'iidi lahaa la joogaa marka qof walba oo shaqooyinkii kale haya hadday maqaaxid tahay oo kale ka soo qabo wuxuu doorbidaya qofkiina maqaaxid bay xero si maaragtay uu ciyaalka ka dambeeyaan waalidka ka dambeeyaan dadka ka dambeeyaan uu wax ugu qabto wuxuu gadayaa sida alaabta ciyaalka ku ciyaaraan sidoo kale dharkoo kale sidoo kale suumunkoo kale macwiisidoo kale koofidahoo kale waxyaabahaasaa marka loogu faa'iidaystaa dadka noo imaanaya sida caadiga wax ugu gadnaa wax booleen nagama taagna caadi waaye waa sanad walba noo imaadaan qaarkood kastamar waay wayna soo wacan waxayna dhahaan ka waran qalabkii iidaama noo diyaar yahay mise waa iska dayday marka qof maaragtay shaqadiisii professionaalkiisii sanad walba u arhay alaabtan gadaayna inuu daynayna waa loogaa ilaa waxka fiican inuu sii arka mooyaan dharka caruurta iibinaa waqtiyada kale dharka waaweyna iibinaa laakiin waqtiga ciidda dharka caruurta iibinaa kabaha boorsooyinka wax walba caruur kuseen maasha allah si fiican aad iyo aad tah ilaa habeenka 8 saac aan shaqeyna dadka bacdul afur ee noo imaadaan maasha allah alxamdulilah ciiddaana aad iyo aad maasha allah ciidda hore 5 saac waa kala hooya jirin laakiin hadda ilaa iyo 7 saac 8 saac waa gaarnaa maasha allah ilaahay nabad hanuu saa'idi sanadka dambe dadku waa sii badanaya maasha allah halkaasa ilaa gobolada laga imaadaa alxamdulilah waa shaqaynuna saakay saa usoo baxayn 2 saac ilaa haddaa joognaa ilaa 9 saacna joogna warabnaa suuquna waa socyaa saacadaha waxaa waa horta subaxii horta waxaa waaye dadku waa yidhi habeenka u badanyihin habeenku waxaa waaye inaa xaba muudaa malcadiya u muudaa habeenkaadi habeenki ilaa adiga 8 saac bar 9 saac waqtigaalaasoogolka waxaan rajaynaa 10-kii oo dharku dadku ay labisanayeen yaa hadda lagu jiraa oo sida kabaha dharka yaa aada loo iibsanaya dhaqaaluhuna xoogoo nuxus inuu yahay dadku aan dareemayna bay-adiina inay sare kacday oo sidii sanadkii hore aysan ahayn wuxuu qaali yihiin marka waxaana iswaafaqaynin bulshadii financialkoodii dhaqaalahoodii heerku gaarsiisan yahay iyo badeecadii ganacsatada heerka ay ku bixinayaan inay macnaha khilaaf yar uu ka jiro laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama annagu aan nahay tafaariiqley labadii qolana aan u dhexayno bulshadii iyo ganacsatada waaweyn aan u dhexayno inaan kala dabqaadno labadoodii waxa xalina runtii 99% waa xalina annagoo arkayna in yacni ganacsigeenni wax ay lumayaan yo haddana waxaan u adeegnaa bulshadeennii dadkeennii soomaaliyeed si ay uga maarmaan meelo kale ganacsigeyga waxaa lagu jiraa 25
شنت أقدم بيسي ما شاء الله ديار جروه يا كجرنا وحكينا عصا ده وجدنا ذكر كنا كجنا عصا ذكر رجع والله ذكر وحنا وقف إذا استان ذكر يا أكلنا ما شاء الله ذكر نجا أذكتان وديار جروه يا كجرنا شنت ما لنا أقدم بيسا لكجرا والله ذكر وحنا وقصو قاران سحولي ما شاء الله الحمد لله وشغلنا ما شاء الله واحد يبكو مغب إذا هني إذا هراء إذا أنا نوفي عن ما شاء الله وحن نقول في عن تعددك هبيني أذينا هاي إذا هراء ما لين تيا الأذينا هاي لكن هذا تعددك مركع أفران إيمان هاي أنا بقول ما شاء الله أذينا أذينا كران أنا جن أو أذينا كرن إنه إيمان ذا نعم حدين عرضافه تلفيش الصومالي قبل ما قال هذا مقدشو